maamulka Puntland ayaa gaalkacyo ku xiray dadka ganacsanaya maandooriyaha qamriga. Howlgal ciidanka ay ka sameeyeen magaalada gaalkacyo ayaa waxaa lagu soo qabtay qamri badan iyo rag hubeysan oo ka ganacsanaya maandooriyaha. Cabdullaahi Muuse Nuur, gudoomiyaha gobolka Mudug, iyo Saahid Maxamuud Cali, duqa degmada gaalkacyo oo ka hadlay howlgalka, ayaa sheegay in kooxahaasi ay ahaayeen kooxo ka qayb qaadanayay qalqalgelinta amniga. Waa sida ay hadalku dhigeen: waxaan saa ka dhex taaganahay warshadda kabida ex warshadda kabida ee ahayd meeshii muddadaba ay haysteen nimanka jirada iyo cabtooydu oo ay lahaayeen ganacsatada magaalada gaalkacyo, qaybna aan weli la gadin. Waxaa howlgal ka furiyay ciidamada dowladda Puntland, waxaa laga sifeeyey oo laga qabtay cabtooydii iyo tuugadii meesha joogtay. Waxaa Ilaahay mahadiisa saakay inaan ku jiro gacantii dadkii iska lahaa oo ay dowladdu ku soo celisay. Waxaa bogaadin mudan oo ammaan mudan ciidanka ka howlgalay soo qabtay dadkii maarada loo waayey, muddana lagu dayayey xalka ka sukeeya qoriga caaradiisa. Waxaa muddo lagu dayayey xal ka sukeeya qoriga caaradiisa oo odaytinimo, xalkaas waa shaqayn waayey, waxay noqotay in gacanta dowladdu la gasho. Alsaanka waa bannaan tahay, waad u jeedaan, waa meeshii magaalada degmada gaalkacyo ay ka degi weyday oo wasiirada, golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada iyo gobolku ay ka qayb galeen ayaa waxaa ka dhalatay madaxweynuhu amar ku baxshay xalay in halkan howlgal laga fuliyo soo afjara xerada kabka oo noqotay xarunta xumaanta oo magaaladii kala jartay oo baabuurta aad aragteen ay ahaayeen meelo khamrada lagu gado oo duhurkii lagu iibsho. Waa khamra aad aragteen oo godadka ku jirto lagu guray oo nooc walba isugu jirta ay meeshaas lagu kaydinayay oo magaaladu kala xerado gabdhihii mari waayeen habeen iyo maalintoodna laga go'ay oo xumaan badan lagu sameyn jiray howlgalkii xalay lagu guuleystay. Ciidamada ammaanka Puntland iyo Galmudug ayaa muddooyinkii u dambeeyey xoojiyey howlgallada la dagaalanka ka ganacsiga maandooriyaha iyo isticmaalkiisaba kadib markii labada maamul ay isla waafaqeen in khamrigu uu yahay fududeeyaha faldambeedyo kala duwan oo ka dhacay gaalkacyo sannadihii u dambeeyey. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo. Maxamuud Aacad, Raadiyaha TV-ga City, Muqdisho.